السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن دمان داودياشي qiimaha sharafta lahu idil ahaantiinba ku soo dhawaada taariikhdii dahabiga ahayd ee fanaanadii weyneed ee Xaliima Khaliif Cumar Magool. Magaceedu oo saddexan waa Xaliima Khaliif Cumar Barre Magool. Waxaa la sheegay inay ku dhalatay gobolka Galguduud caasimadiisa Dhuusamareeb. Waxaa dhalay oo aabaheed ahaa caalim si aad ah looga yaqaan gobolada dhexe iyo guud ahaan geyga Soomaalida oo ay dadku aad u ixtiraami jireen. Waxaana la sheegay inay dhalatay sanadkii 1948. Magool ayadoo yar ayaa loo soo guuriyay magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay inay ku soo kortay guriga abtigeed oo loo aqoon jiray Maxamed Xaaji. Kadib waxay u wareegtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay fanka ka soo gashay. wax yar kadib waxay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu fankeedu ka soo hana qaaday. Heestii ugu horeysay oo ay qaado ayaa waxay ahayd heestii Banaadiri. bilowgaasi kadib ayay Magool noqotay mid soo qaaday heesas daba joog ah. Abwaaninta iyo fanaaninta Soomaaliyeed ayaa waxay ku tartami jireen sidii ay kuwa eray ugu dhiibi lahaayeen kuwana la soo heesi lahaayeen. Haddaba Xaliima Khaliif Magool oo ahayd fanaanad ay dadku aad u jeclaayeen, waxaa taariikhdeeda lagu xusuustaa kaliya inaysan qaadi jirin heeso jacayl ah oo ay qaadi jirtay heeso guwaaba ah oo ku saabsan Afrika iyo guud ahaan dalka. Heesta Hooyo Afrika iyo Hurudoy ayaa ah heesaha ay ku caanbaxday Xaliima Khaliif Magool. waxaana ay ka qaaday bartii ay fadhiyeen madaxdii Midowga Afrika. Afrika Hurudoy adow ku heriye Hurudoy aliyadaadi Hurudoy hadbaun ay Hurudoy Afrika Hurudoy adow ku heriye Hurudoy aliyadaadi Hurudoy hadbaun ay Hurudoy ahamal sara Hurudoy hayin sidisa la hogaaminaya ahamal sara Hurudoy hayin. sidoo kale waxaa ka mid ah heesaha caan baxay oo ay Magool qaaday heestii jacayl dhiigo lagu qoray ee oray ereyada iska lahaa abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. جعليك ملقو قري والروح ملا شبيه قفنا كان كدبر فيه مودي بيدها دابنا زعد يذكري هذا الخير ملقو دغي دابنا زعد يذكري هذا الدنيا ملقو دغي حيران اسدن فوق مدكيدو ديني احي لغدوري البولعها والبيد ملقو شبي Xaliima Khaliif Magool waxay lahayd shacbiyadda ugu weyn ee uu fanaan yeesho. 19 bishii saddexaad sanadkii 2004 ayay ku geeriyootay magaalada Amsterdam ee caasimadda dalka Holland. wax caruur ah ma aysan dhalin Xaliima Magool. waxaana lagu aasay duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. naxariistii janna Allah ka waraabiye.